tirada dhimashada doonta hore ayaa hadda lagu sheegayaa 750 qof iyadoo la soo badbaadiyay 16 qof dhinac kalena la leeyahay in ka badan 70 qof oo kale oo saarnaa doonta hore welina ay socdaan hawlaha lagu baadi goobayo meydad kale oo la xaqiiqsan yahay inay ku dhex jiraan badda sidoo sheegay taliska ciidamada ilaalada xeebaha Djibouti oo isagu u xil saaran hawlahan waxa kale jirta doon labaad oo iyada weli la leeyahay meel ay China cirib dhigtay iyo goobtay ku dambeysay inkastoo la xaqiiqsan yahay inay gadoontay oo baddu ay la tagtay waxana saarnaa doontaasi labaad sida sheegayaan wararka ka imanaya xeebaha Godoria ee waqooyiga aadka u durugsan ee Djibouti ku dhawaad 150 qof bariyahan dambe waxa jira qulqul fara badan oo dadka tahriibku ay xiriirsan yihiin iyagoo raxan u socdo dariiqyada lagu wada arko min Ethiopia ilaa Djibouti oo ay uga gudbaan dalka Yemen oo dabcan ay si dhaafaan sidaas oo ay tahay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Djibouti shir socday 2 cisho oo midowga Yurub soo qaban qaadi oo la xiriira la dagaalanka arrimaha tahriibka oo lagu magac daray Khartoum process oo ah shirar xiriira oo hore heshiiskooda lagu gaaray magaalada Khartoum ee xarunta dalka Suudaan Hussein Maxamed Shardi oo ah xiriiriyaha hay'adda Honors ee arrimaha qaxootiga iyo dadka tabaalaysan ee dalka Djibouti ayaa sidan ii sheegay sidii looga fikri lahaa arintani taadiga loogu hortagi lahaa loo geysanayo dadkani tahriibaya waxa lagu sheegaa dariiqan ay Djibouti kamid tahay in 9 milyan oo dad ay qaataan ay maraan ilinkaasi oo ay wadanada amba Carabta noqoto amba Yurubta noqoto ay jeclaysan inay nolol ka wanaagsan tahay haysan ay ku raadiyaan saawgeed dadkaasi waxa ka faa'iideysta dadkani magafaha loo qaano amba dadka dib u geysanaya security-googa amnigooga amba kubsi amba xubnaha jirkooda kala baxaya dadkaasi way inaan ka fikirno sidii qaraar aan uga qaadan lahayn oo loo yareyn lahaa dadkan waa dadka iska hayaamaya ee socotada visa masitaan waxay la sharciyo masitaan wadamada dhex qaadayaan ilaa ay gaadhayaan goobtii ay u bahnaayeen marka Soomaha inay dawladdu isku tagaan oo ay wax ka qabtaan oo dadkan meel la dejiyo amba mashaariicdii awil loo dhan jiray waxa lagu sameeyaa dalalkooda mashaariic horumarineed oo halkaas si loogu hay karo dadka horta waruntaado dal kasta waxa uu sameystay in uu xerar uu hindiso uu kaga hortagayo taadiyada dadka loo geysanayo dadkaasi waa dad aad u saboola waa dad nolol raadinaya dadka taadiga u geysanaya in maxkamadaha la tigsado in hadii kii markaba istaan wixii waysana laga qabto oo si ganax adag looga maro taasi way hortay dalalku ay xeer ka mariyeen xerar ayaan la qaadanay Mareykanka iyo Union Europe sidii arintaasi wax looga qaban lahaa oo loo yareyn lahaa laana ku xanahay meeshii ay u marayeen dalkeena dadka soo dhaxmara sanad kasta wadika arkay xataa shalay laba markab baa ku dhaxda la sheegaya badeena obuq marka dhibaatooyinka caynkaas oo kala si loogu hortagi lahaa loo yareyn lahaa dhibta dadka soo gaaraysa mas'uulka ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya uga qayb qaatay shirarkan ayaa isla sidan igu waramay Ahmed Shakure Mixed Migration Coordinator xafiiska dawladda federaalka Soomaaliya waxa ugu muhiimsan shirkan labada maalmood socdo waxay ahayd wada ogtahay Soomaaliya waa dal dad si maraan dadna soo galaan khaasatan waxaan focus la saaray arrimaha ku saabsan tahriibka ogtahay Liibiya arrimaha ka dhacay watii ugu dambeysay dad badan Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed ka soo badbaadisay dhibkaas dadkii keenay waa dad Soomaaliya jooga wadamada dariska jooga marka si magafiyaasha si looga hortagi lahaa Soomaaliya waxa dhex mara qaybaheeda kala duwan dad fara badan oo tahriiba inta badan lagu sheego inay Itoobiya ka soo jeedaan arrimahaas oo kale dhowr jeer baa hore looga shiray oo la yiri dadkan dhibaatooyin bay ka soo carareen waa in loo gargaaro marka inta dadka subada isku halaagayaan lagu daawanayo Soomaaliyana mashaariicdii lagu ballan qaaday loo hirgeliyo warunta laakiin mid ogow tahriibkan iyo dadkan socodkooda qarnayaal soo socdo waxa istaagay kara ma baha
laakiin waxaa muhiimadda weyn ee dowladda Soomaaliyeed iyo dadkan shirka qaban qaadiya haddaba ay doonayaan in la helo socod ama safar sharciyeysan qofku awood u leeyahay inuu qaato. It's not easy, wax fudud ma aha dadkan hal mar in la joojiyo ama ballanqaadyada loo sameeyey ama adduun international community ha ahaato ama dowladda Soomaaliyeed waa wax la doonaya inay waqtigooda ay hirgalaan, laakiin hal maalin ma aha, waa waxay u socotaa step by step. laakiin ujeedada ugu weyn aan doonayn waxaa weyn inaan joojino bal marka hore dadkan ku baaba'ayo ama dhalinyarada la qaldaayo badahan caruur haween dayga raaliyada ka dhex galo inta waxa laga dhaadhicinaya amba step by step qayb loo xalinayo dadkiina way dhimanayaan Soomaha aadiya dadkii way dhimanayaan laakiin dadkii wadaya waliba active marka hore dadkan beenta u sheegaya ama baddaas doominkii kireenaya lacag ka qaadanaya silcinaya dadka haddaan dadkaas laga qaban maxaa arrimo kale